هير إلى علنتا إيا محكمة ضها ووح آد وفق عدالد ووح آد وفق عدالد ووح آد وفق عدالد بقول سدح يا فرتن حلبان أيا صوح هادري فردقان أو قروضين كاكاها قدوميها قولها شعب كشيخ آدن محمد نور آدن مدوبي kulan kan oo kamid aha kulamada golaha shacabka ayaa markii ugu horeeyay ba fadhi waxa la horkeenay markale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Hassan Macallin kaas oo raaligelin ka siiyay xilibanada golaha shacabka dhibaatooyin ay ka tabadeen wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyadoo wali koramkii golaha uusan buuxsamin ayaa waxa si degdeg ah la iga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arinsanayay dhameystirka qorshaha wadanka looga xoreynayo khawaarijta ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan si degdeg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramku golahu guntamin balse shirkii amniga ayaa ila dheeraaday iyadana si aan kala har lahayn ayaan ugu cudurdaaranayaa kana raali gelinaya golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha igu jirin intaa kadib xilibanada golaha shacabka ayaa gudagalay dhageysiga akhrinta koobaad in sharciyeedka kaalmo sharciyeedka way soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxna xilibanada ka hor aqriyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Hassan Macallin in kor loo qaado cadaaladda iyo sareynta sharciga si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka u baahan yahay oo xaq wakiil noqosho sharci marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul labo in la dhiso qaab howleed tala bixin gargaarkii iyo ka wakiil noqosho iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadka aan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed gargaari sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xiriira dhaqaalahooda awgeed in kaalmo sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay intaa kadib xilibanada golaha shacabka ayaa weydiimo la xiriira mabaadi'da guud ee hindi sharciyeedka ay soo gudbisay wasaaradda hordhigay xilibanada waxana ay si toosa u weydiiyeen wasaaradda cadaaladda xukuumadda ma hay'ad madax bannaan baa ka dhigaysaan sida meelaha qaarkood la sameeyo oo wasaaraddii ka madax bannaan bulshadii ka madax bannaan si hadhow toolana marka la sameynayo fundraising-ka loogu sameeyo dhaqaalaha oo cid kasta hadday tahay qof muxsina hadday tahay ganacsatada hadday tahay bulshada qaybeeda kale qof walbaaba uu ku soo hirto oo loo sameeyo meel xisaab leh oo lagala xisaabtamo say wax u baxayaan saa looga shaqaynayo oo ka madax bannaan gacan haymadaysa taasina ma jirtaa hadday kii gacanku dhiiglaha ahaa iyo kii nabadiidka ahaa iyo kii musuqa u xirnaa iyo kii dhibaatooyinka kale u xirnaa hadduu qof kasta soo gelayo lacagna markaa uusan diyaar uba u ahayn wixii soo qabtayna ay dowladda tahay ma xukuumadda iyo dowladdiiba ayada islamarkii haddana qareen u qabani u dooda kii maxkamadda saarayay garyaqaankii guud kii ku oogayay ilaali asluubtii boliiskii soo xidhayay wixiiba iyagaa guddida u ah bundhigu ah oo tirada nambarka iyagaa haysta mabaadiida guud ee xeerkan wuxuu dhigayaa inuu muwaadinku helo qareen madax bannaan oo saxa mudane wasiir sidee la isu waafajinayaa sagaalka xubnood ee dowladdu magacowday iyadii haddana dacwaddii qaadayso ku oogihii iyo xukumihii iyo wixiiba ay maaragtay isku mid yihiin ballaarinkaasaan rabnay inaad mabaadiida guud ahaan nooga jawaabto dadkeennan waa wada sabool weyn macnaha limitation aad u qorteen ood leedahin qofku hadduu inkamkiisu intaas yahay oo ugu yaraan intaas uu haysto for example oo kale sanadka hadduu 1200 soo galo wuu iska bixin karaayee halagu fiiga ha bixiyo ma jirtaa waxaad usoo goyseen dhaqaalihiisa marka loo fiiriyo xasan macallin wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa mar kale kaga falceliyey weydiimihii ay hor dhigeen xilibanada golaha shacabka ee la xiriiray su-aalaha indi sharciyeedka iyo sidoo kale su-aalo kaloo la xiriira arrimaha cadaaladda golaha adeega garsoorku waa guddi dastuur iyo dastuur ku yaalla sida kan maanta uu dastuurku ugu yaallo marka guddigaasu markuu dhismo isaga ayaa maamuli doona hadda waxaan ku howlannahay guddigaas inaan dhisno waxaa la yidhaha golaha
adeeg garsoorka wuxuu ilaalinayaa oo loo sameeyay gudigaas inuu sarba taqaanaa wasaaradu inaysan toos aysan sarba taqaan u maamulin garsoorka sababtu waxa waa waxa meesha ka baxay wax dhig jiray kala qaybsanaanta awooda fulinta awooda garsoorka iyo awooda sharci dejinta marka gudigaas aan naga maqan ee dowladnimadina dhismaysay kamid tahay oo qabyo naga ah gudigaas soo dhisayna idinka la idin keenay doona gudigaas ayaa gudiga la xisaabtamaya gudiga mataqana garsoorka maamuli doona gudiga shaqada mataqana ayaga kormeera ayuu ahaan doona marka wasaaradu inaad fahamtiina rabaa xildhibaano dowrkeedu wuxuu xadidan yahay waxyaabahaas qabyada ah ayaa nagu jira laakiin gacantii aan ku dhamaystiri lahayn waan dhisaynaa oo waan ku jirnaa waa waxyaabaha hadda aan ka fakarayno miisaaniyad xaggee looga keenaa xulitaankoodii xaggee ka imaanayaan hay-adihii dhamaystirnayn ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa soo xiray fadhigan maanta waa loo xirin yahay aad aad u maadsantiin cabduqaadir maxamed CBA xarunta golaha shacabka muqdisho masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121